abwaanada soomaaliyeed ee gumaysiga neceb roode ibraahim cabdiguray rooda afjano ayaa kadib markii ay aragtay qoraallo iyo afkaarta qaar ka mida shacabka soomaalida ogaadeeniya oo baraha bulshada ku soo qoray in magaca soomaalinimo lagu dagay haddana ay haboon tahay in dadka ogaadeeniya ay iska tirtiraan magaca soomaalida taasi oo ay dhallinyaradaasi ku kalliftay cadho ka dhalatay dhacdadii siddeed iyo tobankii bishani julaay labada kun iyo lix iyo tobanka ka dhacday xuduudda gobolada hiiraan iyo qorraxay ee ay maamul hoosaadka la baxay ahlu sunna ku laayeen madax ka tirsan ururka gobanimo doonka ahee o n l f qaar kalena ay gumaysiga itoobiya ka gateen ayay abwaanadu boggeeda facebook waxay kusoo bandhigtay qoraal dheer oo ay ciwaan uga dhigtay itoobiya annagoo soomaaliya ayeyna qabsatay annagoo soomaali ana waanu ka xoroobaynaa haddaba dhegaystayaal abwaanad roodo ibraahim cabdiguray rooda afjanno ayaa hadalkeeda ku bilowday bismillaahi araxmaan araxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan salaantaas qaaligaa ku salaamayaa ummadda soomaaliyeed inteeda aan damiir ku geeriyoonin haddaan salaanta ka gudbo maalmahan wixii socday waynu ka wada dheragsannahay oo in aan ku noqdo dooni maayo waxaanse rabaa in aan ka hadlo dhowr qodob oo aan danaynayo marka horebay tidhi halganka xaqa ah ee ogaadeenya lagu xoraynayo wuxuu ku socdaa xinjirta geesiyaasha wuxuuna u baahan yahay maalin walba geedka halganka in lagu waraabiyo dhuuxa halyeeyada aan loo quudheen waxaan xaq ahayn inay ku geeriyoodaan sidaasi awgeed halyeeyada halganka ka baxay waxay caddayn u yihiin xaqnimada iyo run ahaanshahabay tihi hadafka jabhadda wadaniga xoraynta ogaadeenya jawxo in rag quluubta ummaddooda ku weyn la waayana arrin cusub oo maanta bilaabatay ma aha wayna soo noqnoqon doontaa inta uu halganku socdo waxaynu ognahay bay tidhi abwaanad rooda halganka xorriyadda ogaadeen iyo lagu baadi goobayo inuu marxalado kala duwan soo maray isla markaasina laga soo gudbay caqabado fara badan dhacdo walba oo la maraanah waa uun mid ka mida bay tidhi marxaladaha halganka waxaynu ognahay etoobiya in ay qabsashada soomaali oo dhan muddo ku taamaysay ayna heshay fursad ay ka faa'iidaysatay waxaana u howl fududaynayaa kuwo aan damiir lahayn iimaankuna ka daciifay ama aan iimaanba lahayn oo ay ka dhigatay buunda ay kaga gudubta bay tiri derbiga colaadeed iyo sooyaalka taariikheed ee soomaali iyo etiobiya u dhexeeya ruuxa dabadhilifka ahee gumaysiga isu dulleeya wuxuu ku howlgalaa awaamiir iyo qorshe loo dejiyey wuxuuna fuliyaa inta tabartiisa ah mana kala duwana ninka uu gumaysigu ogaadeenaya u wakiishay iyo ninka soomaaliya ama meelo kale uga wakiilka taariikhduna iyada ayaa isqoraysaa isna soo celin doontaa dhibaato kasta oo loo geystabay tiri halganka iyo halgamayaasha ogaadeenaya waa la diiwaan geliyaa waana la kaydinayaa dhacdo kasta iyo fal kasta xilligeeda ayaana lagu xisaabtami doonaa haddii alla idmo shacabka soomaaliyeed waxay la mid yihiin shacabka ogaadeenaya waxayna u garbaduuban yihiin bay tidhi duruufo ay xilligii rabbi qadare ka gudbi doonaan waxaase xaqiiqo ah haddii ay waxyaalaha qaar ka oogsadaan in ay ka gudbi lahaayeen xilligan adag gumaysiguna uusan heerkan gaadheen dhinaca kale soomaalinimadu ma aha jinsiyad bini'aadan bixiyo oo markii la doono laga noqon karo ama laga bixi karo mana jirta cid gooni u leh oo in laga martiyo mudan hadday jirto cid in soomaalinimo looga dambeeyo mudan waxaa mudan shacabka soomaalida ogaadeenaya iyo jawxo oo hormuud u ah haddaba dhallinyarada ogaadeeniya ee soomaali ayaannu ka baxnay ama ka baxaynaa ku doodayaa waxaan xusuusinayaa in aysan soomaalinimada cid kale u daba fadhiyin soomaaliga dhabta ahna uu yahay ruuxii dhiiggiisa u shubaa difaaca sharafta soomaaliyeed shacabka ogaadeeniya waa soomaali dhab ah haddii ay soomaalidu kala tagi iyo haddii la wada joogiba waannu u dhimanaynaa waannuna ku faanaynaa marnabana ma aqbalaynabay tidhi in afkaarta gumaysiga naloo maldaho mana dhici karta in uu nahaldo dabadhilif dulloobay oo gumaysiga gabbaad u ah dhinaca kalena shaad qabiilnoo soo gashada shaqsi kasta oo halganka iyo dadka ehelka u ah waxyeeleeya wuxuu u adeegayaa danaha gumaysiga siduu <safeas> doona ha u fuliyo meeshuu doonana ha joogo magaca uu doona ha wato mana dhici karto innalagu khalda dhawaaqyada la isdhex eryayo ee dhammaantood gumaysiga ka farxinaya waxaana ilaahay mahadiya in shacabka ogaadeenaya iyo jawxo qorshaha gumaysiga ka digtoon yihiin xilli horena aannu ka tabaabshaysannay dhallinyarada ogaadeeniya ee dulmiga ka gilgilatay waxaan mar kale leeyahay bay tidhi is-dejiya cadiifadnayaysan ina qaadin waxaana waajib ah in aynu imtixaanka ku sabirno sidoo kale waxaa waajib inagu ah in aynu anshaxa dhowro lagana fogaado wax kasta oo milgeheenna wax u dhimi kara waxaan si aad ah dhallinyarada ogaadeenya ugaga digayaabay tidhi in aysan inaga faa'iidaysanin kuwa naxligu ka buuxo ee gumaysigu hagayo dulligana ahee gabdhaheenna <muchas> sharafta badan xumaan walba ula badheedha hadallada beerlaxawsiga ehee lala hogsanayabay tidhi maalmaha shucuureed waa in la fahmo waana in lagu baraarugsanaado dhagarta fog ee gumaysiga iyo halka ay hadallada la warfinaya ku aroorayaan gebagabadii rooda ibraahim cabdigurey rooda afjanno waxay tidhi sida ay diinteennu ina bartay guul uu bini'aadamka ku naaloodo jannada aakhira ayaa ugu qaalisan iyadana waxaa ku xeeran bay tidhi wax kasta oo ay naftu necab tahay haddii aan waxaas la jeedrhinna lama gaadhayo jannada sidoo kale guulaha uu aadamuhu dunida guudkeeda ku guddoomo waxaa ugu qaalisan xorriyadda iyo gobanimada iyadana marka lagaa xayuubiyo ee ay dad adigoo kale ah kaaga xidhanto waxaad ku gaadrhi kartaa in aad wax walba oo kuguqaaliya u hurto haddaba waxyaabaha sugan neh ee guul adduun iyo mid aakhira labadaba lagu gaari kara waxaa ugu horreeyabay tidhi sabirka sidaasi daraaddeed sabirka aynu weheshanna inagoo dadaalaynana aynu rabbi ka hashanna waxaa hubaal ah in aynaan hongoobaynine iitaas ay dhegytaaal abwaanad hoodo ibraahim cabdigureer hodo afjina kusoo gebagebaysay qoraalkii ay ku soo bandhigtay barteeda facebookga ee ay kaga falcelinaysay dareenkeeda ku aaddan hadalla cadho xambaarsanaa oo maalmahan lagu soo bandhigayay baraha ay bha